السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آد بي أنا عيل جلينيسا أديكنا كوع عيل جلينيسا إن عرور يرير أو إسكه ردة أو خاركودنا للشيء إن اسمه حبك جلب سن إن سيران لوجو مادي لتباتي وحلو وهاستنا أي تاي وحلي حرير أنا قبل وأوجا إن أقدم خنيس لكن دم خشلا على محيط ريسا هدي على سبب إنه خون كريم عطك أدلة هاي إيه أنا مقال كان سيكود بسيد oo dadka xilalka iyo masuuliyadda u dhaartay shacabka inay ilaaliyaan la rabay aadan gaarsiinay fariinta aan direyn masuuliyadaas magama dhaceyso yani adeena saarna waajibkeeni ma gudanin marka muqaalka meel dheer aan gaarsiino waxa runtii dhalinyaradan caruurta yaryar waliba ah la sheegay in aan qabiil nafta loo dhaafiyay aan qabiil wadankan waxyaabaha dib u dhigay waxaa ka mid ah cadaalad darada وينينت يسرينت لنا عقبيلك أو قبيلك يا مقبيالات قرنك أيها ضدك كجقي ما بدنا وحكستا تاسو مرك ضمن نحل سيسي إن حتى أرجود شو أتت إلما يجير أول الله وحاد يا آد يا آد رنتي إي نحرين قلي إي على الحميوة قف كستو صومالي نور بيرك وكدر يما ضدك ما وضح ما صومالي ضد وضح ما لكن قبيالات قرن وايو وانوضح بيرنت إلهي بس أنا قبي عنك ما كمان تا عروتان واحد الأولى هي عد لاقة بطلوا ولا حساب تمام مهمة تاس تاس عن كلاي هاي وحن كلاي أو أن ربع إنن كهدلو ده عددا نبض دمك لوجود لي وزارة قاشاني قرتيل هي سيدو كلا عدد كلا أو خصيصة إن هلك لو يقانو سي بيانو مال عدي ساز دتك لو أركا عيدن كأوتر ربنا جوان إن عيال يرير ومديو يتوري وتدك كل ee muqdisho dhibaato ka jirta gobolladii saas dadka loogu leenayaa oo aan qabiil isku dila meel walba wadankeena kamida colaad ayaa horeysa ne jab way waxaan maqli jirnay annaga markaas ka soo qaadno markaan yar yareen wadankan barwaaqo u dambeys waa si gaboon annaga si bixin kuwa kale imaanaya hadda lagu sii sheekeynayo in wadanka isbedelay goormo isbedelay siyaasiga xun aan jiraba muqaalad iyo xogta aan idin haayo isku duwan aan guda galno mid koobaad waa nin nabadoona oo lagu magacaabo allah uu naxariistay نبطون صلاة علي ويت أو لوجود لي هلك لو يقانو واحد هلجن حافظ قل وزارة قاشان ديجا واحد نكن نبطون كأه أو الباب كورجي سك تاجن رصاص لدع لبنن أو متفقون وتا كدبنا ماشي أي كعرين واحد اسوي دي مدن ماشي دلك وكدعى واحد قل وده وزارة دي دفاع أي دلك نهايو وآج أي آد وجبدينه نوعي ذكر دوان أي عيلة ماذا هل نقطة قوة معركة ملتيريجا هل نقطة بوليس ملتاركا إيش ده كله بوليس كعادي جاهبا ومل ما انتقفك مواطنك الصومالي كأه أمني أهان مركو فيريو إسكو هلين كرو سيدا سؤالي تهينا انت اللي دلي أي عام وطل الله غفا كذي ولين الله مخبرين وحيكو تسعي ساعة هبع سنان أمني أول ناجرتو ننكي كجرتنا عيد مسؤولية دقالان إس إن هلا هو مهم فلالك أمني دلدة آدي أغسوا بلان عيان شلي waxa magaalada duleed keeda gaar ahaan suuq xoolaha lagu dilay askari askari kale la socdeen waa carar waa u baxsaday cid loo qabtayna malaha nabadoonka ayaa la sheegay inuu ahaa nin aad looga yaqaano bulshada dhexdeeda waxaana la xaqiijiyay inuu ku dhashay halka loo yaqaano tiyeglow haddana deegaankiisu uu ahaa degmada daynile nabadoonkan oo la sheegay inuu beel ahaan ka soo jeedo beelweynta soomaaliyeed ee la yiraahdo jillibe oo dadka yaqaan ay ii sheegay inay hoos gasho ama ay lagu tiriyo raxaweyn waxa uu ahaa nin nabadoon oo af gaaban oo degan sida dadku ay sheegeen waana la fahmi laayahay ilaa hadda waxyaabaha bartilmaameed ugu noqday kooxda shabaab inay ninka oday la disho amni darada ayaan ku guda jirnaayay hadaan ka gudubno dhacdan fiiri muuqaalkan kooban ee aad arkaysid oo aad liigu soo dirayay runtii fariinta uu diray waa aad iyo aad ma aragtay mid khatar u ah fiiri halka loo yaqaano bartamaha horta magaalada muqdisho waa meeshan waa jidka weyn ee tarabuunka ilaa aaggiisa waxaad arkaysaa dharaar cad maalin cadday suuqan ku yaalla muqdisho in dadka jidka maraaya dhalinyaro fallaaga ah ay inta lasoo baxaan midiyo iyo baangado ay qofka mobeelkiis xoog uga qaadanayaan waa magaalada dhexdeed aaggan waxaa jooga ciidan tiro badan balse waxay awood u heli waayeen inay ciyaalkan xakameeyaan ogowse marka khatarta meesha ku jirta ciyaal wax dhacaya maanta ma aha khatarta kusii jirta waxaa waaye isla ciyaalkan wax dhacaya
ayay kooxaha kale ee nabadda aan ogoleyn u arki karaan fursad, kadibna isla ayaga ayay ku fushi karaan howlahooda. Waayo ninka baahida ay u geysay haddaa dhahna xitaa baahi inuu qof dhaco waa looga faa'iidaysan karaa, waana khatar kale oo weyn. Sida awoodeed ciidanka waxaa muhiima dadkaan muuqaalada caddeyna laga hayaa in lasoo qabto. Haddii hadda aan la qabanina, hadda kadib meeshaas uusan wax noocaan oo kalaa ka dhicin. ciyaal weeraa jirtay, dadka dhibaysay xaxda u keentay, waa laga guulaystay. Hadda waxaa hadda u jeednaa dhalinyaro kale oo maqara iyo midiyo inta lasoo baxaan qofkii mobeelkiisa maalin cadday ka dhacay, wajis waxaan la aqbali karin, wax la aqbali kara ma aha. Marka amniga guudaan ka hadlaynaa caasimadda, faraha inuu ka baxo qarka ay u saaran yahay, laakiin rajadaa jirta oo ah in dib u kabasho degdeg la samayn karo. Waa in laga noqdaa macnihii daacad howlgallada lagula dagaalamayo amni darida. Haddii kale jiif wajaq waxma dhaantaba. Dadkan nin walba maarag dharkiisa dareeskiisa iska wataa amnigan sugaa u leeyahay, waa booj ficilaa la rabaa. Dadkii waa xikaarin mobeela maalin cadil iska dhaca nabadoon gurigiisa hortaagan wasaaradda gaashaanniga agteeda lagu dilaa. Boliis military wax wa dhaafuway ma laha. Amni darada yaa loo xisaabinaa? taliyayaashan tirada badan ee gobolka banaadir ku howlgala ha noqdo boliis ya aaway dadka mas-uuliyad yaqa aaway taliyaha booliiska gobolka banaadir aaway mas-uuliyaddiisi in wax la isweydiiyaa loo baahan yahay. Asalaamu calaykum. Ma ogtahay in dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qalliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka. Dhakhtarka oo daboolay baahiyaha caafimaad ee loo adeejiyay wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heega kugu yahay isbitaalka Shaafici ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar. Ama wixii faahfaahinta dheeri kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya. Hayay hayay, waa Imara Luxury Homes Limited, hoyga quruxda leh halka aad ka helayso waa Nairobi ee ka maqnaan. Imara Luxury Homes Limited waxay guryaha ka dhistaa Nairobi, gaar ahaan xaafadda Backland. Dhismaha koowaad waxa uuna leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada. Dhismaha waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar loo kala saaray, kafeteria, supermarket, farmashi, goobaha caruurtu ku ciyaaraan, iyo adeega ambalaas xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana socda barnaamijka 90 maalmood ee ku eg 3 bisha Sebtembar ee la magac baxay hoygu waa muhiim hanti yeelo, kaasi oo ah qiimo dhibis kala bar ah inaad gurigaad rabto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jira fursado kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xiriiri kartaa Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku wuxuu ku yaalaa Linana Road, Heligam, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.